mudanayaal iyo marwooyin aad iyo aad iyo aad aan idiigu mahadcelinaa. ilaaha mahadle, waxaan idiigu mahadcelinaa soo dhaweyntan quruxda badan, sharafka badan, saad isku soo xilqaateen dadnimada leh, walaaltinimada leh, kalgacayl kale. maali horena awal madaxweynehaygii sidaana oo kalaan arkaay midiyaan idiga arkaay, waa idii mahadcelinaa, waa idiiga mahadcelinaynaa, waana idiga abaalmarin doonaa haddii alla idmo. waxaan idii hayno, waxaan rajaynaa haddii alla idmo, oo uri wiil ninkii maadhayso uu dhigay wiilashiisa kor u qaadeen, nimo meesha uu qabtay waa arkay. marka ayadoon meeshii loo socday la gaarinaba dadku oo ka hor kale hiru haya. marka aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahadcelinaa. soo dhaweynta waa idiiga mahadcelinaa. soomaalidu waxay tidhaahaa qofba meesha bugtaa ayaday bilbashaa. hees bay ku jirto horta, mase baa maayaheed, ma aqaan. raggu markuu hadlaaya marna sooma hadal qaadin gabdhaha, gabdhuhuna mid kastoo hadashay waxay ku dartay qudada weg. marka gabdhaha sharaf kale midaan u ballan qaadayna, midaan u ballan qaadayna waxay tahay marna Hirshabeelle xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba marna inayna horta qoondadii haweenka soomaaliyeed loo qoondooyay iyana gabdhuhu ka wayn. haddii ilaahay idmo oo talada Hirshabeelle annaga annagoo joogna, qadar ilaahay waa dhici kartaa, laakiin annagoo joogna, anigii madaxweynaha oo joogno talada hadda ahayno, waxaad ku bishaaraysanaysiin qoondadii haweenka inaad helaysaan. haddaanad hadda nimankii aabaad haddii la fiiriyaad ka firfircoon tihiinood, ka calool fiican tihiinood, ka dadnimo badan tihiinood, ka cadaalad badan tihiine, waxaaba laga yaabaa inaad intii ka badan anuku aan diga soo siino doorashada soo socoto oo ka shaqayn doona haddii aan la idmo. sababto waxa waaye, dee nimankii keyr waa laga waayay, nimankii keyr waa laga waayay, aniga igu dar nimankii keyr waa, gabdhuhu nimanka waa ka iimaan badan yihiin, waa ka xishood badan yihiin, waa ka hunguri yar yihiin, waa ka calool jilcan yihiin, oo waxay ugu calool jilcan yihiin, yacni waa ka dalqa og yihiin, oo waa hooyo. dalkan hooyo ku tiirsan yahay dhowr iyo soddonkii sano oo soo kala Soomaaliya soo kala raaraacday, dalkan hooyo kusoo tiirsanahay. marka qofkii asigoo maaragtay asigoo isxilqaamaha dadku waxuu soo galay, haddii mas-uuliyadooda loo dhiibana waa sii dadaalkii usii labalaba. marka ku bishaaraysta qoondadii annaga laga waaymaysiin, waxaaba laga yaabaa hoonan hadda inaan aanan hubin inaad ka badsatiin, inaad ka badsatiin Hirshabeelle inay idiga badan, waxaad Hirshabeelle inay idiga badan rajayn haddii aan la idmo. ku bishaaraysta, ku jiifa, waa la soo doonan kartiin kuraasta, xaqaad u leedihiin. ninna hadda hadduu weyr leeyahay Soomaaliya soddon sano meeshay taallo oo waa loo jeedaa, nimanaana axlada u talinaaye hadda walax lagu dulminaa uma jiraa. marka adigu sidaas ku bishaaraysta, welwelku haydi deeyo. qabiil wax waaye, waxaa la yidhi moogtahay Soomaalida qolo kastood la sheekaysataa waxay ku leedahay. unow sanadkan kursigaana gabaryaan loo dhaweyn, gabaryaan loo dhaweyn, gabdhaha hadda joogana xildhibaanada hadda jooga ka firfircoon yihiin. aniga waa isku ognahay, waa isla ognahay moogta, ka cadaalad badan, ka dadaal badan, ka calool jilcan, ka shaqo dadkuga raadi og, qofkay u tagaan xataa shaqo qof uga raadiyaan iyo ka xishootay ba shaqada soo dhiibi, nin laga xishooba wariga teelelee mucaarada tee balaaya qorta alla kugul nin maa cidu soo dirsali xildhibaan waaye masiirka ciddaa loo soo dhiiba banaankuu mucaarad la rogaa ciddii yaa u shaqaynaa asugu waxaan mucaarada xayin xilkiisi waaba haysayaaye dowladdaan xaquuqdaa in loo keena liidi war nimanka hadda waaba laga shikisan yahay adugka wixiinii haddaan wax ku darsanaa inaad wixiinii waydiin haba ka baqina, haba ka baqina, taas waa habeenkii caloo tegin. meesha caalamkuna markay kula hadli tagto inay iska ilaabaan aad u qabtaaho oo ay qodob janno lagu galaa kuu sheegaan, markay laba kelmadood ku yiraa kelmadda saddexaad waxay kuleeyihiin qoondada haweenkii kuleeyihiin. annagana waxay nimankaas islaameed idigu arkeen, annagana waa idigu aragnay horta soo dhawaada. marka aad aad u mahadsan tihiin, aad aad u mahadsan tihiin.
si aan qiyaas lahayn aan idigu mahadcelinaa, soo dhaweynta waa ka mahadcelinaa, tiyoro madaxweynaha ka mahadcelinaa. Ree Hirshabeelle waa fahmi karnaa dadka kale soo dhaweyntiisa iyo soo dhaweyntayna waa isku fiirinaa, ma caasimadan iyo dowladdan uga dhownahaa, ma soomaalinimadan ka jecelnahay, ma madaxweyneyaashii hore qolaaba waxay tiri xamar degmooyin xamar qeybaha kulayna anugu aniga madaxweyneyga lahaynka alleh meesha dowladda hadda joogto, dowladdii hore xaduuday samaysay, haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxayna tiraan iyadana yeelayna. Marka niman hadda ma nihin oo dowladdooda ma golmaraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale lasoo joogsanaya ma nihin. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diratiibo kala dambeynay lahaato, anukuna aan kala dambeyno, dowladda soomaaliyeedna aan ka dambeyno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii alla idmo intii karaa kayna. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Soomaalidu ay tiraa meeshaad ninka qaaday nimaad dhigtee, dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiican aad usoo doorateen, cadaaladaad samayseen, ee dadayaan u talasulay kama dhicin aqalka hoosena ee dadayaan u talasulay ka dhece mee. Waxaanan rajayna haddii alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladdooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle niman iskula socda ma nihin, ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaana. Intaas markaan ka gudbo hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen, wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugoonta soo aadayana xaggaan aaday, beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firi badanna waa jiray, firihii waa soo dhameeyey, xaalkeenu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tigi doonaa. Dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni boqolkiiba boqol ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tigi maahe, talo waxaa haddii kuraasta ee la geeka imaan doona madaxweynaha Hirshabeelle beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa, qofkii kursigiisu beledweyne yaallana asaa u furaa, kow jooho yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aad ugu mahadsantihiin. Wixii maaragtay khilaaf ahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xalli karinna, waxaan xalli doonaa bacdul doorasho. Hadda madaxweynuhu hadda u tagana asaaba madaxweynaha in Cali Barafaa la yidhaahay wixii dhib hoo jiro inuu baraf saari doonaan u malayna, waxa kalena iska dhabaan doonaan. Aad ugu mahadsantihiin.